وتبرتود مرك يرات اسكت دياي وحكستو أي اسكت أي دتك كعرق على ذيك راه أنا كعرق على ذيان تبرتود أنت اسمارك تمريدة أيضا هدو إله يراهدو ودبر جرينا مال مالين لو دوا ويدن سدان وكلا أي سوق بكاره واحد لجان وأنا للسوق قبت دت بدن وأيجا كمده إن لله وإنا إليه راجعون أنت اللي متى الله ونحرستو أنت لا وعنا الله بوكسيو وحن تاجا جوجنا بكارو ماشي دب وكعي حلقة رورتي سيدا الأركيدين وحاقوها ولا هل كان معمول في قبل كورن إيو لما دي معركة أمنية وإيو دب دبسكي قبل كبنادر كي هرمود كل واحد جرا وحنا لوسو جرمدي سيدي لود ملها دبكا سيدي لود ملها يا لوسو جرمدي ودتك مارك تهنتدو ده لود بتبادلها دب حوق بدنا يوها لكن هدا والوجول است إن للدمية ملج بن جبا يوم مراه وحنا ربعنا نقوم هاد عليو دمية هدق مذا هو الوداك لما نقول دمية شدق موينك سو جرمدي iyo dabdamisyada maareeyay dabdamiska hormuud iyo midka gobolka intaba sida wiilashaas ay u dadaaleen xaqiiqatan waqtina ay u galiyeen sida dadka hantidooda ay u badbaadi lahaayeen ciidamada amaanka sidoo kale iyagana waxay ka qaateen qayb xoog leh ay ka qaateen halkan waxaan nooga tagay hadda gudoomiyaha gobolka maamulka gobolka oo dhamaan waayay midnaashan ogayhi guud ee gobolka banaadir ay la jooga marka waa ku qasbanahay inaan dadka hantidooda iyo badbaadino kuwa waxaa jira dhagar qabayaal oo khawaarij la yiraahdo oo u diidan dalkan deganaasho u diidan oo marka tabartoodii ay yaraatay oo nolol u diiday dadkii nolol iyo maaragtay nabad inta u diiday oo tabartoodu marka yaraatay isku dayay wax kasta oo ay isku dadka ku carqaladay karaan inay ku carqaladayaan laakiin xaqiiqatan taas waxay ku tusaydaa inay nafal caari yihiin waxa hadda ku dhintay dadka ku dhintay inta la og yahay waa hal qof nin kamid ahaa goobaha hadda ay qaraxa hor dhigeen oo waardiye ahaa ayaa meeshii asagoo ka daba ordaya oo meesha waxay soo dhigeen qashin u moodo la maxaad qashin qashinka meesha u soo dhig oo markuu saan u fiiriyay ku qarxiyay marka tabartooda intaas maaragta marayda ayadana hadduu ilaahay yiraahdo waa dabar jarayna maalin lagu duwa ogeydeen sidaan oo kale ayay suuqa bakaaraha wax dhigeen waana la suuqa qabtay dad badan oo iyaga ka mid ah shabakadaas ka mid aheeda hadda maalmaha soo socda la soo bandhigi doono hay-adaha ammaanka iyo maxkamaduhu soo bandhigi doonaan marka waxay diidan yihiin oo aada arkaydiin oo kaamerooyinka la xiraayo iyo waxaasoo dhan waxay ula dagaalamayaan waxay diidan yihiin in la arko marka marnaba loo joojin maayo waana laga shaqayn doonaa hadduu ilaahay yiraahdo dadkana waxaa la rabaa inay fool jignaadaan oo ay iska ilaaliyaan dadkaas qof ay u socdaan oo gooniya ma jirto halkaasay ku soo aruurtay maaragta laamiyada iyo guryaha hortooda inay wax dhigaan ay ku soo aruureen hawshoodu baaritaankiina waa socdaa weli ma dhammaan laakiin intaas aan idiin sheegaan rabaa hadda inaan ku soo koobo annaga waxay ahayd maaragtay gurmadkeennu iyo meeshaan intaan u nimid bal sida wax u dhaceen oo meeshaan waxay uga dhaceen inaan ogaanno ayay ahayd meel fiicanayna marayda hadda dhowr guryaa gubatay xaqiiqatan aad iyo aadaan uga xumahay waa maaragtay dadkaas hantidooda hanti khayr qabtana allaha siiyo laakiin halganaan ku jirna halganka lagula jiro khawaarij maanta iyo berri dhammaan maayo maalinba maalinta ka dambeyda waa sii daciifayaan waxay dadka inay nool yihiin ay tusi doonaan nololna kuma jirto marka waxaa la rabaa haddaan saxaafad nahay haddaan ganacsatan nahay haddaan maamul nahay haddaan hay-ado ammaan nahay dadkaas waxaa la rabaa inta la dabar tirayo in la adkaysto lagana maaragta shaqaysto iyadoo la hurdaayo ayay inta kartoonna ku soo qaadeen sidii maaragta qof qashin wado kale ay irdihii waxay dhigdhigeen maaragta ganacsiyada ay dhigeen marka hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolkuna waqtiguu geli doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo suuqan
يسوق يدك أنت بآدي يا هذا مهات سنتي. وهي قدم الوحيدة هي اللي في سويدتك. والله ده وبارتانك وانا قاعد الأولي بارتانك يا صعدة. أنت ما دام أن بهالك أنا واحد إسلام هاي. وأنا ظهرت وحي لقبت أشيك تنسى حافظة ما هني. ولي هدا هولي هو السعودان واحد رسمي قاها هايين. إن الأوغادة ولي بارتانا الصعدة الدولة هاي. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة